aan madrasadani aniga waa madrasad barta wax kula nafar badan waa madrasada qadiimiga ah ee aad iyo aad xafadeena qiimaha weyn ugu leh waa jiilba jiil oo daa badan arday badan baa sidina oo kale u soo hor istaagay iyagoo dhameynaya quraanka kariimka ah aan maanta waxaan doonayaa kelmad inaan idin kala qayb qaato waxa kala jiray gabay aan waqti hore ka tiriyay islaac madrasadan markii dambe meelo badan oo kale waa ka tiriyay laakiin madrasadan baa alifkiisu ahaa waxaan markii hore doonayay in aan muqtadafaad yarun ka soo qaato laakiin maadaama waa farxadda iyo qiimaha iyo sharafta madrasadu ay aad iyo aad ii soo jiidatay horena aanan madrasadan magaranaysaa ee ayadu isaga lahayd gabaygan insha allahu maanta waan idin akhriyayaa gabayga kelmadda waalidka ayaan ugu talagalay hooyooyinka qiimaha badan iyadana insha allah waxbaan ka raacin doonaa waayo waalidku isagaa macalinka koowaad ah hadday inaga xaggeenna ka jiifsato waxa weeyaan inta kaloo dhanna dhutis baa ku imanaya macalimiinta iyo maamulkaba markaa hooyooyinka waxaan leeyahay baryahan dambe waxaad moodaa dadaalkii inkastoo hooyooyin mar walba ay dadaalayaan haddana inuu wax ka soo yaro dhinmeen markaa waxaan leeyahay gobi way leecdaayo ma jabtee aan halkeenni insha allahu aan aad iyo aad u soo rogaal celinno oo aan dadaalkeenna dib u laban laabno oo aan ubadkeenna muraayaddaas qaaliga ilaahay na siiyey qalbiga maalin waxaynu inagu ku shubanno iyo saynu kalba u habaysanno ayaa markaasi ay iyaguna noqonayaan waxaa laga sheegaa saciid ibnu musayib taabicigii weynaa qiimaha badnaa waxa ilankiisa wuxuu ku yidhi salaadaydaan siyaadiyaa si aan adiga kuu xafido darteed dabadna wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka ahayd ee ay ku jirtay wa kaana abuuhumaa saalixaa ubadkii ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyeen nebi muuse waynu garanaya khadir arrimihii dhex maray suuratulkahfi waxaa ka mid ahaa gidaar sii dumaya oo khadir oo ma garanaysaayeed uu yidhi waynu dhisaynaa muusena uu la yaabay dabadna wuxuu yidhi laba awlaaddan aabahood baa wanaagsanaa waalidkoodii baa wanaagsanaa markaa halkana waxaa ugu jiray alaab waxbaa ugu aasnaa kansi markaas gidaarkana waa calaamada si aanay uga qarsoomin baynu u toosinaynaa macnaha maxaa lagu dadaa waxa weeyaan waalidkood baa wanaagsanaa ayaa markaasi uu nebiga ilaahay khadir iyo muuse isku kaashanaya oo muusena uu sheegaya u leeyahay waalidkoodii baa wanaagsanaa walaalayaal waalidiinta qiimaha leh maamulka iyo macalimiinta sharafta leh iyo ardayda dhammaantiin waxaan idin farayaa in aynu kitaabka ilaahay koruqaadkiisa isu kaashanno ilaahay dartii aynu ugu midowno diinta wax wal oo kale oo xumaan ah aynu qalbigeenna ka saarno ikhlaas iyo ilaahay dartii bay wax ku hagaagaan taasi waa kelmaddii oo aanan dheeraynayn insha allah waxaan ku soo raacinayaa insha allah gabayga maadaama uu ku fiican yahay gabaygu inuu israaco daydukuna iska lahaydeen alifkiisii waan idin akhriyayaa insha allah xada gabayga wayahan ma tirin xarakadeediiye wataan xayiray enka tegay xulashadeediiye markii aan xufaadaar ku xiisay galaye xanaaftaba mid laga dhowrayo aan xajin wadanin aan xadeeyo oo aan murtida xaqa ku taageero xajadeenna waa inuu sharcigu xaakimnoo yahaye xajadeenna waa inuu sharcigu xaakimnoo yahaye xafladeenna barakaysanee diinta lagu xojay madaaris ciftiga lagu bartiyo xarumaha khayrku xurmo iyo waxay mudan yihiin inaan xushmaynaaye niyad xaadhan qalbi xaadiroo xuma ka dhowrsooda xasanaadka waxaa lagu helaa waa xuska ilaahe waxa aanu saxoonay waa xaraf ka diimeede niyadiinna xaadho dad yahow xoojiya ikhlaaska xubin kale haddaan faaqidiyo xaaladaha taagan xamalatul qur-aankeennan iyo dhallintan xiisaale xigmad baan iyagana rabaa inaan xasuushaaye xarbi baa adduunyada ka jira aad u xoog badane naftana iyana xumaha jeecelo xakama diida cadowna wuu inagu xeeran yiyo gaala xoog lihiye
حلوفيسي كلي وصعد حراها شيدانكو تبي حيلد وحي هلي كران حولي عيدا جدي قد وحي وحيق سيينينا الحما تاني أرضي هاي إبليس حاسيدو حادو قاتيراي حديث كي يلقى ذا عربي غا حقا وذا سارا حصيلي يا تفسير كي يو علمي غو أدو حيدي ضيستا حفتي غا قرآن كيفردي يا حبد كلابتين حكمة دا قلبي غا شيفتي يو حيدي دا ديغا متكستو كتاب حوري وعرب حما داي حجستو أتكستو كدقا وحقيق دباه حجستو أتكستو كدقا وحقيق دباه وليقين حقو هيليو عملو حيدنا دا حبين كاليها الدان فاقيديو حالا دا تاقن حياة تضاني ويقابن توقيري باحيقية حقا والد كان واينا ودا حسوسنا نو حكتدي يو قرابة دانا واينا حردنا شار كان حسارة دا كدورهنا حجي مينين واينا ناقوما حييرا حولا تارينا وإن المسكين كي حنيبا وحصل دوبنا حشيش قاد خمري يو سيجار دروغ حارانا حنبس وإن لو وروري يو حلاد لسارا حسد كي يو رحمد وحلوف الشيطان وإن الحلنا اللابتون حنفتا قوينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها كفرحي إيه الكاكا سحبت هذا يقرابة ضعضة قول لسودك أبكى الضهب شيل سيات سفضو اللعقو قدرتو مركة أدل سودك تو أبليكيشن كالضهب شيل إيه اللعقة ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقول ريئي أدل عقد ريسو آن وحخدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدي.